Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasheena qiimaha badan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkani ciyaaraha maanta waxaynu soo qaadan doonaa falanqeynta ku saabsan Manchester United iyo Hull City. Manchester United saddexdeeda dhibcood ma qaadan doontaa iyo sidoo kale ciyaaryahanada Manchester ka maqan iyo sidoo kale wax walba oo ku aadan kooxda Manchester United iyo sidoo kale Hull City ayaynu soo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir haddaad hore noola joogto like iyo share noo dheh waad mahadsan tahay. Manchester United ayaa bilaabaysa ololaheeda Premier League 2026-27 iyadoo Sabtida galabta marti u ah Hull City oo xil ciyaareedkan kusoo laabatay Premier League kadib markii ay kasoo gudubtay playoff-yadii Championship-ka. Manchester United waxay ciyaareedkii hore ku dhameystay kaalinta saddexaad ee Premier League halka Hull City ay dib ugu soo laabatay heerka sare ee kubadda cagta England kadib markii ay ku guuleystay playoff-yadii Championship-ka 2025-26. Hull City markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2016-17 kusoo laabatay Premier League. Kooxda loo yaqaan Tigers waxay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay soo martay waqtiyo adag xitaa waxay muddo ku ciyaartay League One-ka kadib markii ay ka maqnayd heerka labaad ee England ee Championship-ka. Tababare Sergej ayaa xilli ciyaareedkii hore kooxdiisa ku hogaamiyay playoff-yadii Championship-ka taasoo u sahashay Hull inay dib ugu soo laabato Premier League. Xagaagan Hull City waxay sameysay isbeddello waaweyn oo kooxdeeda ah waxay la soo saxiixatay 11 ciyaaryahan oo cusub iyadoo saxiixa ugu weyn ee lagu tilmaamay Nabil Mendy kaasoo ay kala soo wareegtay Rayo Vallecano ee dhanka La Liga. Dhanka kale ciyaartoy badan ayay kooxdu fasaxday sidaas darteed Hull waxay xil ciyaareedkan ku bilaabanaysaa koox si weyn uga duwan tii hore. Arrintan ayaa muhiim u noqon karta Hull sababtoo ah kooxda waxaa laga doonayaa inay la tartanto kooxaha kale ee Premier League iyadoo hadda kasoo gudubtay Championship-ka. Hull City waxay ciyaartay 5 kulan oo saaxiibtinimo intii lagu jiray diyaargarowga xil ciyaareedka. Natiijooyinka waxay ahaayeen 2 guulo, 2 barbaro iyo 1 guuldarro. Kulankii ugu dambeeyay ee diyaargarowga waxay la ciyaareen Nice wuxuu ku dhammaaday barbaro eber iyo eber ah. Sidaas darteed Hull waxay Premier League kusoo laabanaysaa iyadoo rajeynaysa inay si fiican uga hortagto Manchester United. Labada kooxood ayaa marar badan hore isu arkay. Hull City waxay ku guuleysatay kaliya 3 ka mid ah 18 kulan ee ugu dambeeyay ee Manchester United kula ciyaareen dhammaan tartamada. Kulankii ugu dambeeyay labada kooxood ee Premier League isku arkaan wuxuu ahaa February sanadkii 2017 waxaana ciyaartaas ku dhamaatay barbaro eber iyo eber ah. Laakiin Manchester United ayaa booqatay Hull bishii Agoosto 2016 Red Devils waxay ku adkaadeen 1 gool iyo eber. Manchester United ayaa hadda dooneysa inay xil ciyaareedka cusub ku bilaabato guul. Manchester United ayaa xil ciyaareedkii hore ku dhameystay kaalinta saddexaad ee Premier League laakiin xil ciyaareedkan waxaa kooxda sugaya tartamo badan. Red Devils waxay ciyaari doonaan Premier League, Champions League, FA Cup iyo Carabao Cup-ka. Sidaas darteed tababare Michael Carrick waxaa horyaala shaqo adag. Manchester United ayaa xagaagan sidoo kale xoojisay kooxdeeda waxay la soo saxiixatay Andre Santos iyo Yoro Tielemans iyo Karl Darlow. Waxay sidoo kale la filayaa in Carlo Baleba uu kooxda kusoo biiro mustaqbalka dhow. Manchester United waxay pre-season-ka ku dhameysteen guuldarro kulankii ugu dambeeyay waxay la ciyaareen AC Milan waxaana Manchester United laga adkaaday 4 gool iyo 2 gool. Si kastaba ha ahaatee diyaargarowga guud ahaan wuxuu ahaa natiijooyin wanaagsan. Waxay guulo ka gaareen Atletico Madrid iyo Leeds United waxay barbaro la galeen Paris Saint-Germain oo ah kooxda haysata Champions League. Sidaas darteed inkastoo ay ka adkaatay AC Milan, Manchester United waxay guud ahaan sameysay pre-season wanaagsan. Natiijooyinka la qoray waxay ahaayeen 2 guul, 2 barbaro iyo 2 guuldarro. Taasi waxay muujinaysaa in kooxda ay yeelatay diyaargarow isku dhaf laakiin ay jiraan waxyaabo ay tahay inay hagaajiyaan ka hor inta aysan bilaaban Premier League. Manchester United waxaa ka maqan ciyaartoy muhiim ah oo aan diyaar ahayn. Matthias de Ligt iyo Manuel Ugarte ayaa kulanka ka maqnaanaya. Dhanka kalena Mason Mount ayaa mari doona qiimeyn caafimaad oo dambe si loo ogaado inuu ciyaari karo in kale. Warar wanaagsan oo laga helayo Benjamin Sesko oo dib ugu soo laabtay tababarka. Waxaa la filayaa inuu ku jiro kooxda koowaad ee loo magacaabay kulanka Hull City, laakiin fursadda uu ku bilaabanayo kulanka aad ayay u yar tahay. Sababta ayaa ah in weeraryahanka uu la tacaalayo dhaawac ka soo gaaray qaybta hoose lugta isla markaana Manchester United uusan u ciyaarin tan iyo dhamaadka xil ciyaareedkii hore. Sidaas darteed waxaa suuragal ah inuu kursiga keedka ku bilowdo. Goolahayaha cusub ee Karl Darlow ayaa sidoo kale loo arkaa inuu fursad u haysto inuu markii ugu horeysay uu ku jiro safka koowaad ee Manchester United. Tani waxay noqon kartaa bilow cusub oo muhiim u ah ciyaaryahanka. Waxaa la filayaa in saxiixyada cusub ee Tielemans iyo Andre Santos ay kulankan sameeyaan kulankoodii ugu horeeyay ee Manchester United. Labadan ciyaaryahan ayaa kooxda kusoo biiray xagaagan waxaana tababare Michael Carrick uu ka sugayaa inay sameeyaan bandhig wanaagsan. Dhanka kale, Bryan Mbeumo ayaa la filayaa in loo isticmaalo bartamaha weerarka. Lisandro Martinez ayaan helin daqiiqado badan oo pre-season-ka ah. Taasi waxay keeni kartaa Aiden Heaven in loo doorto inuu difaaca dhexe kula ciyaaro Harry Maguire. Manchester United sidaas darteed waxay yeelan kartaa difaac xoogaa cusub oo marka ay wajaheyso kooxda Hull. Hull City waxay ku ciyaaraysaa garoonkooda waana kulankoodii ugu horeeyay ee Premier League kadib markii ay dib ugu soo laabteen heerka sare. Taasi waxay ka dhigi kartaa in ciyaartu tahay mid adag.
laakiin waxaa la aaminsan yahay in Manchester United ay leedahay tayo ku filan oo ay ku heli karto 3 dhibcood